munaasabad si heersaraa loo sheegaasay isla markaan ka qabsatay hoolka guriga martida ee degmada Garadag isla markaana ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah waayeelkii waxgaradka degmada Garadag gaar ahaan tuulada Faraguul ayaa ujeedka munaasabadan wuxuu mid taageero loogu muujinayay isbixaaka ka talada dalka hayee kulmiye iyagoo sheegay inay taageersan yihiin go'aankii hore uu soo saaray Suldaan Carab Cabdi Cali ee hay'adda codka cududa iyo maskaxda siinayaan xisbiga talada dalka hayee kulmiye ayaa haatan odayaasha iyo waayeelkii waxgaradka dhalinyarada deegaanka Faraguuleed ay isku raaceen in iyaguna cod midaysan iyo maskaxdooda iyo cududooda ay siinayaan xisbi xaakimka talada dalka hayee kulmiye kuwan qaar ka mid ah waayeelkii waxgaradka deegaanka Faraguuleed oo iyagu munaasabadan ku qabtay degmada Garadag oo ka hadlay ujeedka munaasabadan waxaana dhayn sida tan waxaan u dabacnay markaa inaanu raacino in yaro taageero ah waxaanu hadaan nahay beeshan isla garanay in aanu taageero iyo miisaan leh aanu hayno xisbiga kulmiye awalna uu ahaan jiray reerku sidaana loogu ogyahay Suldaankuna ku hogaaminayo sidii uu reerkaba ugu ballan qaaday codkiisa taageeradooda iyo mowqifkooda iyo ujeedadooda aan ka cadayno oo ah xisbiga kulmiye horena uu reerku ahaa hadeerna yahay ujeedaduna ay tahay culay iyo hadii beeninka ay xasuusin iyo kidaad sida daraadeed maanta waxaanu isugu nimay beesha oo halkan waayeelkeedii iyo codkarkeedii iyo culimadeediiba ay ku dhan yihiin inaanu mowqifka iyaga oo ah taageerada xisbiga kulmiye oo maanta musharaxa gudoomiyaha xisbiga kulmiye waxaanu ku haynaa taageero buuxda inta waxa raacda sida odayaashu soo sheegeen wasiirada fariinta nagaga tagay ee garanaysaa wasiirka duulista iyo hawada Axmed Cali Maxamuud iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu idinku fariinta nagaga tageen ayaanu shirka kan inaanu halka ka cadayno ayaanu qabanay xafladatan waxa ugu tibi ee ka hadlaysay danaheeda falanqaysay in badan u fadhiday mid baqan iyo mid jooga la isla falanqeeyay waa arrinka waxaan leeyahay waa guul aynu ku heshiinay guul weeye aynu ku heshiinay waxaanu taageersanahay horena u taageersanay jiray waligayoba oo beeshu taageersanayd reerka halka fadhiya iyo iidla weynaba ay taageersanaayeen xisbiga kulmiye iminkana waxaan idin cadaynaynaa mas'uuliyiinta loogu jira siyaasadda hadday wasiir tahay iyo haddii ay tahay waxaan ku dhahdaa Musabbix Cabdi musharax Musabbix Cabdi inaanu taageersanahay cudud iyo calaf baan ku taageersanahay in la jadiidiyo in la soo galay xisbigii maaha ama kulmiye maanta la noqday maaha ujeedada shirkan loo qabtay waa in la jadiidiyo oo la cadeeyo oo boorka laga tufo taageeradii reerkan u hayay xisbul xaakimka kulmiye ee uu musharax ka yahay Musabbix Cabdi waanu isku raacnay waanu taageeraynaa wixii awoodeedana waanu la garab taagan Maxamuud Xaashi Cabdi dawlaha duulista iyo hawada Axmed Cali Maxamuud علي محمد عبد الله علي بيكولو afayeenka xisbiga Xasan Gafaad Cali waan ku qanacsanahay hogaankooda siyaasadeed waxaanu leenahay hambalyo munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartis qabatay isla markaana aan u kala hadhin dadka deegaankan ka soo jeeda tuulada Faraguul ayaa ujeedkeedu ahaa mid ay taageero iyo maskax iyo muruqba ku mideynayeen xisbiga talada dalka hayee kulmiye isla markaana sheegeen inay iyaguna taageersan yihiin go'aankii hore Suldaanku u soo saaray Suldaan Carab Cabdi Cali ee ahaa inuu codka siinayo dadka deegaankan xisbiga xaakimka talada dalka hayee kulmiye ومدرسة وrbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Garadag